السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة المقال كحيجة channel كعلمي سيدي فضلا هدي أي تهاي مركب وليس حسب وقتي channel كسبسكرايب صار جنبليل كنفرو سي كوسو جرن أمام مقالة عن سوق جلنا channel ما أنت قاعدين دورنا مادة حسابته كلاس كفان فور chapter كيس كواد 10 كيس كواد يعني قاعدين هنا chapter كواد عن قاعدين هنا فان فور كلاس كقاعدين حساب كواد أما chapter كمان يسوع لها analytic geometry وحياة اللي حريرة الجيومتري وما الجيومتري لفتركيس وحن قاعدين إنه ولا سيب فهي ما لسيب بلاري يعني عوان كان قاعدين دون هذا وحاول بدنا قاعدين دون some difference formula يعني قاعدين دون حركة وضرطة يكلاجوينتا يعني قاعدين دون by the end of this chapter لما كأوتو كان out of this lesson by the end of this lesson لما كعشر كان دلنا قفك أرضك should be able أبودي كرام أبود وليه find إنه قاعد the difference كلاجوينت and the sum وضرط of identities أستانتا for cosine cos كوضرتي سقاعد الوهلة يكبر دونتا يو كلاجوينتي سقاعد الوهلة يكبر دونتا سيدو كل حاجة لو برن دونتا apply سيدو لو أديكسدو identity كأنسو apply إلا أديكسدو sum and difference identities وهي وضرتي كلاجوينتي sine cos كوسابسنت صفات سوجينتي كلاجوينتا هيد يعني كوكادنا من كسر شكل خيبته كره وخاصة كتوس دونا قاب كله أديك سناي فورمولا هم كان قادنا وسمع عن difference فورمولا قاعدة كوسابسن سكودرت كي كلا بوينتا كوس مركي لهلا يحلوه لا كوس A plus B هدي الوديو حين قدون تا كوس A كوس B minus sin A sin B مركي كوس لا شيء أو أي كوس A ي B plus كله حيسو قاعدة حين قدون تا كوس A كوس B لقى جري sin A sin B سيلا ميدا مركي لغو شيغو cos A minus B مركي لغو شيغو قاعدة waxay noqon doontaa cos A cos B lagu daray sin A sin B waxaan bilaabanaynaa example keena balse intaan example ka u guda gelin ka hor waxaan jeclaystay inaan xogay yara fiirino xeerarka asaasiga ah lagu soo qaatay form 1ka lagu helay sin cos tan iyo qawaaniin yara la xifdinayay special angles la dhahayay lagu barnaayay xagasha markay ka bilowday 0 ilaa 9 qaab gaaban loo adeegsado adoo ku isticmaalaya shantaad farood qaabkaas ayaan jeclaystay inaan marka hore ku daraasayno markii aan qaybtaas isla fahmno oo ardaydu ay wax badan ka fahmaan oo fikir badan laga haysto ayaan hor u galeynaa example keena haddaba si aan qaybtaasi uga hadalno waxaad nala daawan doontaa muuqaal yar oo ku saabsan arrinkaas waxaana ku soo bandhigi doonaa dhinaceena ayaa shaashada kaga muujinaya halka ka daabo marka intaas la fahamtay waxaan bilaaban doonaa example ka daabasho wacan basic trigonometric ratio saamiyada trigonometric ee asaaska ah waxa ugu horeysa sin A waxa lagu helaa opposite oo loo qaybiyay hypotenuse cos A waxa lagu helaa adjacent oo loo qaybiyay hypotenuse tan A waxa lagu helaa adjacent oo loo qaybiyay opposite opposite waa lid hypotenuse waa shakaal adjacent waa daris saddexda eray cilmiyeed ee meesha ku jirta sin A iyo cos A iyo tan A na waa saamiyada trigonometriga kuwada asaaska ee inta badan lagu shaqeeyo waxaa loo soo gaabiyaa sokahto ayaa loo soo gaabiyaa soh waxay u taagan tahay sin in lagu helo opposite loo qaybiyo hypotenuse kah waxay u taagan tahay cos in lagu helo adjacent loo qaybiyo hypotenuse toa waxay u taagan tahay tan in lagu helo opposite loo qaybiyay adjacent waxaan sharaxaynaa hab sahlan ee aad ku xifdin karto ratio-yada basic ah ee 0 ilaa 9 gacanta farta yarta waxa ka dhigataa eber inay ku tahay tan kala 30 midda kale 45 midda kale 60 tan suulkan u qaad inay tahay 9 qaabkaas aan u shaqeyn doonaa waxaan ku soo saari doonaa sin iyo cos iyo tangent ayaan ku soo saari doonaa markii la joogo sin farta aad qabsato inta ka hooseyso ayaa waxa la gelinayaa xidid laba ayaa loo qaybinayaa farta ugu hooseysa farta labaad farta saddexaad midda doonta la yaqaan markii aad joogto farta ugu hooseyso oo kale markii aad joogto eber way ebera ka sii hooseeya hadda sin oo kale markaan ka soo qaadno waxa lagu helayaa xidid aad qoranaysaa waxaad fiirinaysaa farta aad qabsatay sin markaa qorato faraha inta ka hooseysa ayaad
xidid ka saaraysaa laba ayaa ku qaybinaysaa oo tirna hadda tusaalahan sin oo kale sin 0 oo kale markaan tusaale usoo qaadan sin 0 hadda wax kasii hooseeya faryarta iyada ugu hooseysa wax ka hooseeya ma jiro xidid ayaad 0 ka saaraysaa laba ayaad u qaybinaysaa jawaabta ku soo baxda halka waxaa ku haystaa sin 0 waxaa kaloo kugu xiga haddana aan qaadan doonaa oo aad qaadan doonaa sin 30 oo kale 30 markaa fiiris 30 hal far oo 0 ay ku qoran tahay ayaa ka hooseyso marka hal ayaad xidid ka saaraysaa laba ayaad u qaybinaysaa jawaabtan ma ka baxaa xidid hal wuu ka baxaa sidiisuu ahaanaya hal hoose laba ay noqonaysaa waxaa kaloo raadinaysaa sin 45 oo kale ayaad raadinaysaa waxaad fiirinaysaa farta aad dooratay laba farood ayaa ka hooseysa xidid ayaad ka saaraysaa laba ayaad u qaybinaysaa laba xidid laga saaro hal hooseeyana waxaan kuu mari doona sidaas haddii aad doontana isla bartii hore isaga diin kartaa sin 60 waxaan dhahayaa 3 ayaa ka hooseysa xidid ayaan ka saaraya laba u qaybinaa meel u dhaqaajisa meel barta uga har oo kale sin 90 oo kale ayaa ugu dambeysa 90 afar farood ayaa ka hooseysa afar ayaan xidid ka saaraya laba ayaan u qaybinaya hooseeya ah haddii aan afar xidid ka saaro waa iska taqaanaa laba u qaybin hal ayay noqonaysaa jawaabta ugu dambeysa haddeer waxaan bilaabaynaa qaybteena kale inaan sheegno cos waxay noqon doontaa faraha inta ka sareysa cos markaad raadinayso wuxuu noqon doonaa fingerkaaga fiiri inta ka sareysa ayaad xidid ka saaraysaa laba u qaybinaysaa anagoo ka bilaabayna isla bartii hore oo kale aan ka bilaabay 0 ayaan ka bilaabay 0 markaan dhahno 0 afar farood ayaa ka sareysa marka cos la joogo afartan xidid ka saaraya laba ayaa u qaybinaya afar haddii xidid laga saaro waa garanaysaa waa iska waxay noqon doontaa laba u qaybi jawaabtaada waxay noqon doontaa hal ugu dambeyn marka afarta xidid ka saar wixii kaaga soo baxana laba u qaybi ansarkaaga hal uu noqonaya si lamida cos 30 aan rabo inaan 30 saddex farood ayaa ka sareysa marka kadib saddexda xidid ka saar kadibna laba u qaybi jawaabta waxay noqon doontaa xidid saddex jibaaran xidid oo saddex ku jira iyo laba cos 45 ayaa ku xiga waxaad ka saaraysaa xidid ayaad ka saaraysaa laba farood ayaa ka sareysa laba ayaa u qaybinaysaa jawaabtaadana waxay noqon doontaa hal hoos dhigay xidid laba cos 60 farta 60 ku aadan hal far ayaa ka sareysa halka ayaad xidid ka saaraysaa laba u qaybinaysaa sidaasayna noqon doontaa cos 90 waxba kama sareeya eber ayaa ka sareeya kadib waxaa u qaybinaysaa laba eberka xidid ka saar laba u qaybina waa iska eber waa garan karaysaa hadda waxaan bilaabaynaa taan markaad bilaabayso sida caadiyan fartii yarta ahayd 0 ay ku noqon ilaa suulkan waxay ku noqon doontaa 90 ayay ku noqon doontaa markaad wax samaynayso waxaad dhahaysaa oo aad ka bilaabaysaa taan markaad raadinayso waxaad samaynaysaa square root inta ka sareysa faraha farta aad dooratay farta ka sareysa xidid laga saaray oo loo qaybiye xidid inta farta aad dooratay faraha ka sareeya oo xidid laga saaray intaas ayaan samayn doonaa hadda waxaan ka bilaabaynaa taan 0 markaan dhahno waxaa ka sareeya haddeer eber ayaa ka sareeya maxaa ka hooseeya afar ayaa ka hooseysa sidaa daraadeed eber haddii xidid laga saaro eber afar hooseeyana eber ayaa soo baxaya maxaa yeele sareeya iyo hooseeya isku qaybi eber noqonay jawaabta waxaa la mid aan qaadan doonaa taan 30 ayaan raadinaynaa 30 markaan dhahno waxaa inooga sareeya hal farood hal xidid ayaan ka saaraynaa waxaa u qaybin doonaa xidid oo saddex ay ku jirto hal haddii xidid laga saaro halka ayuu noqonaya laakiin hooseeya waxa uu noqon doonaa xidid ku jirta saddex sidaas ayayna ku dhamaatay waxaan qaadanaynaa sidoo kale taan 45 waxaa ka sareysa laba farood ayaa ka sareysa laba farood meesha hoose waxay noqon doontaa square root 2 oo loo hoos dhigo square root 2 jawaabta isku yaray hal ayay noqon doontaa si lamida waxaa raadin doontaa 60 saddex farood ayaa ka square root 3 over square root afwan jawaabta waxay noqon doontaa square root 3 ay noqon doontaa maxaa yeelay hal xidid laga saar hal ayuu noqonaa waa laga tagaa hooseeyadu yahay square root waxaan dhahaynaa marka aan fiirno afar farood ayaa ka sareysa square root 90 markaa joogno maxaa ka hooseeya eber mar haddii hooseeya eber noqon jawaabta waxay noqon doontaa infinitive ama tira aan jawaabteeda la soo saari kareynin qaabkaas ayaadna ku xifdin kartaa dhammaan reeshooyada special angleska la yiraahdo 0 ilaa 9 haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka fadlan subscribe saar gambaleelkana furo si muuqaalada dambe ay kugu soo dhacaan like tan inoogu badi waqtiga ayaa naga dhacay waxaan sugnaa khayr iyo nabad tan iyo muuqaalka xiga example waxaan ku bixin doonaa muuqaalka xiga warsan iyo salaam